الله عليكم كلنتم وناكسن خيارتنا ملكستو واجوكتان كسو دواد وحبينتا لباد دي اخبار بالجملة وركي وقدم بي الدنيا دي كوبادة عاكت السوق كليب سيقا ينتا بدن دي ردا كسارنا وربحنتا هديات كو عصبتا دا وضي فلان سبسكرايب موصر سي شير قرد صاحب بدين اللو داقا انا كوبي لونا نادي كوبادة عاكتا ريال مدريد ايا رجين ايسان نينكا مركز يدن هزاد ينقر ومدا وكسو لابتا اسلامان كان اوحا لغبتا نينكا اما اللو غبتا وقتي ويران لو رسبوع لكي وحال رجين يكوري سيقون وصو لابتا nadiga kubadda cagta real madrid ayaa wiilkeeda lagu arkay jimcihii isagoo markaa ku tababaranaya garoonka valdebebas dhaawac muruq oo soo gaaray laakiin waxa la rajaynayaa ninkan isagu in garoomada isagu dhawaan ku soo laabto waxa la sheegay 6 toddobaad isagu in garoomada uu ka maqnaan karayo dhawaan la tilmaamay shabakada maarka waddanka spain waxay sheegaysaa wiilkan in markaa waqtigii loo qabtay ka horba isagu soo noqon karayo sababtoo ah hadda waxa la leeyahay sidii dhaawaca loo filayay muusan noqonin isagu hadda kuma faraxsana in saaxiibadiisa isagu hadda keligood uu garoonka uu kaga tago isla markaana iyagu keligood ay dagaalamaan weliba xitaa waxaa la maraya waqtigii ugu xasaasanaa xilliyareedka kooxahana waxay doonayaan in meel wanaagsan ay ka gaaraan marka laego tartamadoodu lucas vasquez dani carvajal iyo weliba ragga kale waxaa inta waa la tilmaamayaa inay doonayaan in saaxiibadoodu ay qayb ka noqdaano vasquez isagu waa soo laabtay carvajal si lamid ah laakiin ninkan ayaa markaa la tilmaamaya keligii in la arkay isagoo ku tababaranaya xarunta valdebebas ee tababarka kooxda kubadda cagta ee real madrid weliba xitaa los blancos ogsoono waa ramos la'aan oo rodrigo la'aan oo federico valverde la'aan oo marcelo la'aan oo meletow la'aan weliba baarba markaasi adrizola la'aan marka laego maxaa yeelay ma sahlana baa laleeyahay marka laego tababarka intooda badan maysan helin marka laego awooddooda jiraaneed ama xitaa dhaawacyo ku kala maqnaan karayaan macnaha xidigaha kooxda kubadda cagta madrid aan kuu sheegayo intooda badan mushkilad baa haysta laakiin marka laego ninka valdebebas isagoo ku cararaya isla markaana xaalkiisa la rajaynayo waqtiga loo qabtay ka hor inuu soo noqon karayo laakiin haddana tababarkiibuu halkaa ka bilaabay baa laleeyahay laakiin xaalkiisu weli ma cadda baa laleeyahay waqtiga garoomada uu kusoo noqon karayo sadio mane wuxuu isagu noqon doonaa markaasi milkiile naadi kubadeed ayuu doonayaa shabakada liverpool eco ee waddankaas ingiriiska kasoo baxda waxay tilmaamaysaa ninkan inuu doonayo naadi faransiisa heerka hoose waddankaasi faransiis ka dhisan in iyagu markaa ay ku soo wareegaan gacanta kooxda kubadda cagta ee liverpool weerarkeeda ninka la yidhaahdo sadio mane macnaha sadio mane ayaa madaxweyne u noqon doona naadi uu maalgashanayo ee la yidhaahdo naadiga bolger naadiga bojes la yidhaahdo naadiga iyadu heerarka hoose ee horyaalka wacnaha waasiro seresio ee ciyaal bacadleyd ama heerarka hoose ee waddankaasi faransiiska ay ka ciyaartaa wuxuu noqon doonaa ninkii labaad ee senegaleesa ee naadi markaasi faransiisa madaxweyne u noqda hore waxaa u dhacday sheikha sila oo hore markaas isagu u noqday sidoo kale waxaa jira xitaa marka laego baba diop oo la sheegay marsilia 2005 ilaa 2009 haddaba waxaa la leeyahay marka naadiga kubadda cagta ee boja iyagu inay doonayaan in marka gacanta markaasi milkiile iyagu ay ku wareegaan laakiin milkiilahaas wuxuu ku noqon karayaa sadio mane baa laleeyahay weliba xitaa cumdaha ama duqa magaalada markaasi boje waxa uu isagu qabaa naadigan inay fursad u heli doonto maalgashayaal gacantooda inay ku wareegto markaa sadio mane ayaa noqon karaya qolyaha maalgashayaasha ee doonaya markaasi gacanta inay ku wareegaano marka waa dhici karaysaa baa laleeyahay isperes wararkii suuqa baan toos u geli doonaa isla markaana inta ka haray barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa wararka suuqa iyo heshiisada dhici karay weliba waxyaabaha suurtagalka ah ryan signo ninka la yidhaahdo waxaa suuragala kooxda kubadda cagta isperes isagu inuu ka baxo baa layahay wiilkan isperes baa markaasi jose mourinho baa keensaday oo markii uu isagu imanayay wuuley mid fulham ayuuba ka yimid marka leego laakiin haddana wax badan lama sameyn fursadii uu isagu u baahnaa xitaa kama uusan helin jose iyo madadka qaar waxa waaye waa dhinkiisa ku soo baxayaan dadka qaarna waa u darnaanaya hadda fiiri indombele bilowgiisii xaal kuma qurux badnayn indombele xaalku ku xuma aad buu ugu liita marka laego laakiin hadda indombele aad buu u fiican xaalkiisa waxaana uu doonayaa in markaasi muhiim u noqdo weliba xitaa lafdhabar u noqdo naadiga kubadda cagta spurs waana aragnayba kulan badan keedka inuu kasoo kacay kooxda uu caawiyey ilaa booska koowaad uu ka helay shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee iyadu spurs marka singana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee tottenham isagu waa uu ka bixi doonaa kooxa dhowr ayuuna ku biiri karayaa baa leeyahay weliba xitaa kooxa dhowra baa doonaya isla markaana raba inay qaataa marka laego marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee milanello waxay doonaysaa heshiis joogta inay ku qaadato ibrahim diaz ninkan naadiga kubadda cagta real madrid waa iskale ibrahim diaz laakiin milan waxay doonaysaa iyadu ku bilaatan jirkan heshiiska ee hadda amaahda ay ku haysato in joogto ay ku dhigto laakiin ilaa hadda layskuma waafaqina labada naadi ilaa hadda madrid kuma jiro qodob dhigaya in laga iibsan karayo lacabkan amaah baa lagu soo siiyey laakiin xidigaha laga qaato amaahda kuma darayaan iyagu
aad bay markaas iyagu u lugoyaan kooxaha waaweyn. Marka waxay keenaysaa marka waqtigaaga markuu soo dhamaysto laacibka baniga cajiib uu kula sameeyo laacibka aad u shidid inay kaa ceshtaan marka saas baa layaayo. Naadiga kubadda cagta ee Milan marka waxay doonaysaa iyadu goolna ay ogaatay in wiilka la yidhaahdo Ibrahim Diaz safkooda ay ku hayaan, isla markaana xilaareed kale safkooda ay ku sii hayn doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United marna mayan danaynin baa lagu yiri ninka la yidhaahdo Dayot Obamikano. Wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu shidan ee markaas suuqa markaas yaala. Hadda weliba xitaa suuqii ugu dambeeyey kii ka horreeyey aad marka loo hadalay Leipzig waxa uu la sameynayaa weliba xitaa muddo xiriir oo joogta ayuu isagu ciyaarayaa. 24 million ayaa la sheegay markaas wiilkan lacagaha lagu heli karo inay yihiin. Weliba xitaa The Guardian waxay tilmaamaysaa Manchester United weli inaysan tallaab u qaadin wiilkan isla markaana aybaan danayninba. Saas baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay saas baa leeyihiin. Macnaha Manchester United wiilkan maba xiisan safkeeda inay keento, laakiin hadda ninka si weyn u doonayo waa Thomas Tuchel oo doonaya ninkan inuu qaato isla markaana. Waxaa la leeyahay Chelsea ayaa suuragal safkeeda in la geeyo marka way dhici karaysaa baa la tilmaamaya. Bayer Leverkusen waxay doonaysaa wiil da'yar oo kooxda kubadda cagta Gunner iska tirsan wiil kale Balogun wiil kale yiraahdo. Arsenal buu ka tirsan yahay, heshiiskiisuna aad buu u dhow yahay. Ninka naadiga kubadda cagta Arsenal waxay ka doonaysaa in heshiis uu ku daro. Xitaa Arteta wuxuu isagu sheegay inuu ku kalsoon yahay wiilkan inuu fursad u heli doono isla markaana heshiis cusub saxiixi doono. Macnaha waxay tahay wiilkan heshiis inuu noo saxiixi doono oo ku kalsoonaa bay leeyihiin Arsenal, laakiin ilaa hadda ma cadda oo la isku uma muuqato macnaha wiilkan uu saxiixi karayo. Wuxuu doonayaa halka inuu aado weliba xitaa joogitaanka xidiga daayaraha oo Ingiriiska markaas 20 jiradooda ka hooseysa halkaasi weliba saaxiibo ay ahaayeen Jadon Sancho lagu daray markaas iyo Jude Bellingham waxay keenaysaa baa leeyahay Ingiriiska in ku dhiiradaan kubadda Jarmalka inay tagaan ay kusoo muuqdaan halkaasi. Marka Balgon halka inuu aadi karayo ayaa suuragal Arsenal ka tagi karayo baa leeyahay. Marka waa ka naadiyo dhowr ayaa marka maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Sidoo kale wiilka Jayde la yidhaahdo Southampton ayaa doonaysa isla markaan rabta inay qaadato. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG wiilkeeda marka ninka la yidhaahdo Di Maria isagu mar kale ayuu difaacay ninka la yidhaahdo Pochettino. Wayo Pochettino isagu waxa uu sheegayaa inay tahay in la ixtiraamo kooxaha waaweyn. Xaaladan wuxuu sheegay Barcelona inay tahay in la ixtiraamo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Messi iyo weliba markaas heshiiskiisa isagoo si toosa u diiday in naadiga kubadda cagta PSG inay keensanayso ininkiisan inuu ka hadlo. Laakiin wuxuu yidhi Di Maria, Di Maria lacib markaas isagoo cajiib waaye, isagoo sheegay markaas inaysan ugu hadalkiisa uusan ahayn ama ku talagal uusan uga wadin inuu markaas ixtiraam darro ku tilmaamo ama ku sameeyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay ninka Kumana ayaa yidhi Di Maria ixtiraam male buu yidhi. Ninka nin baqa maha Kuman, kelmadiisu waa ku leeyahayo nin aad u adagoo markaasi aan isagu jeclayn markaasi in lasijibiyo ayuu isagu ayaa loo arkaa ninka. Si kasta ay tahayba Di Maria iyo ninkaasi waxa waaye marka ma sahlana sheekadiisu iyo Kuman waa loo feystay marka. Bujitilaka waa difaacaya wiilkiisu waana laacibkiisu marka waa iska caadi inuu difaaco. Wakiilka Jorginho waxa uu leeyahay yaan markaasi meesha ka saarin dee markaasi Napoli inuu ku noqdo ninka la yiraahdo Jorginho. Marka wuxuu isagu qabaa naadiyo dhowr ayaa doonaya isla markaana wiilkan rabay Juventus ayaa lagu sheegay. Laakiin wuxuu isagu sheegay markaasi wuxuu yidhi haddii uu saari ku laabto halka waxaa suuragal halka inuu isaguna geeyo. Marka laacib kubadda cagta uu ciyaarayo cajiib waaye iyo weli waxyaaba kale buu ka hadlayo. Cunuga aabbiis ninba nin baa laga shidaa. Balverde uu arki jirteen nin Rakitic la yiraahdo Barcelona line up isagu oo ahaa, inkastoo Rakitic isagu kuwa badan dhaamo. Laakiin haddana Mourinho waad ogeeday waqtigiisii Marouane Fellaini Manchester United ayuu sidaasi ahaa. Ninba ninbaa markaas isagu u arkaa in aan laga taaban karin waqti walba marka la eego. Hadda Isco wuxuu doonayaa inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid. Naadiga kubadda cagta Madrid inuu ka tago Sevilla iyo weliba naadiyo kale lagu sheegayo Arsenal baa lagu sheegayo kooxo kale. Isco waxa waaye xitaa Juventus oo lagu sheegay. Hadda wuxuu doonayaa Gibembe inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Sevilla inuu aado ama kooxo kale inuu aado Madrid garoonkeeda marka uu ka tago guriga cadaanka ayaa suuragal baa leeyahay. Mourinho marka ilaa hadda kursigiisu wax halis kuma jiro baa leeyahay. Daniel Levy wax walwala kama qabo baa leeyahay Mourinho. Waqti ayuuna siinayaa sidii wax badan ula sameyn lahaa, maalinba walba wax bedel kama bixi karayo baa leeyahay. Manchester United waxay doonayaan Mingis iyo doonayaan iyo Karma wiilka la yiraahdo, labada wiil la yiraahdo. Macnaha Mingis waxay u doonayaan Spain, waxay tilmaamaysaa
labada difaaciye inay yihiin isla markaana mingiska kooxda kubadda cagta Aston Villa oo aragtay cunuga timaha raamaha lahow iyo weliba mid kale jiro markaasi Carmelo yiraahdo isaguna way doonayaan Leipzig buu isaguna markaasi aadayd Aubameyang waa la sheegay laakiin ma cadda xitaa markaasi Rafael Varane baa la sheegay iyaguna Rafael Varane ma dee waa Maguire kiina iyo Lindelof kiina idin dhaama Varane Varane beriyahan waa galab Varankii hore ma joogo meesha marka Sevilla waxay ku doonaysaa Conte ninkii difaaca raba Liverpool ay hadda rabtaa inay soo noqotaan Conte soo qaata Conte soo qaata soo qaata Manchester waa waayay meelay ka dowray uu samaxay waa cunigi Mingis kula iyo ku kale hadda ninkii rabo City iyo City difaac waa istaay ah way kuwan maxaa Chelsea soo qaata cunuga Sevilla Conte waxa waa cunuga wadnaha libaaxa leh kooxdii rabtaa in ay hesho difaac aan loo baqeynin Conte ha soo qaadato maxay yelee xidiga ajeeb way looma baqay mar walba isagu wax darkaysa inuu yahay nin wadna libaaxa leh mar walbana dagaalaya waliba xitaa kooxaha markaasi difaaciyan aan loo walwalayn gadaal isagu waa cajiib waa saxfar kaligeed forma dhaqdo laakiin qaybta dambe kama walwalay sidoo wax badan buu ku sameynayaa xubinta suuqa waa naga inta salaamu min Allah.